بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. walaalayaal, waxa aan jeclaystay inaan ka hadlo xadiis nabigeenu sallallahu alayhi wasallam uu kaga waramayo ibliis iyo khatarta uu bani aadamka ku hayo qayb kamid ah. khataro badan ayuu bani aadamka ku hayaa ibliisku. maalintii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacdalay ee uu jannada ka soo saaray kadib waxa uu bilaabay colaad bani aadamka, maadaamuu xaasiday oo uu colaad u qaaday aadam, abuna aadam. waxa uu bilaabay inuu ilaahay ugu dhaarto inuu maaragtay bani aadamka lumiyo, xag hore iyo xagga dambe iyo midigta iyo bidixda, in maaragtay aan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xataa cabiray walaa tajidu akharahum shaakiriin. bani aadamka yacni ballantaasuu u qaaday. marka waxyaabaha uu bani aadamka ugu waaweyn ee uu ku lumiyo waxaa ka mid ah inuu lamaanaha kala kaxeeyo oo uu hooyada iyo aabbuhu ay isfuraan, dadkii isguursaday ee guurka xalaasha ah isku guursaday. nabigeenu wuxuu leeyahay xadiis jaabir ibnu cabdillaahi radia allahu canhu uu nabiga ka warinayo sala allahu calayhi wasalam. xadiidkaas oo muslim uu saxiixiisa kusoo saaray, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina ibliis yadacu carshahu cala almaa. yacni ibliisku wuxuu degaa badda oo biyaha dushiisa ayuu dhigtaa, meesha uu wax ka maamulaayo ayuu dhigtaa. dabeetana wuxuu diraa, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ibliisyadii kale ayuu diraa ee uu ka mas-uulka ahaa siduu ilmo nebi aadam, bani aadamka suu u lumiyo. dabeetana waxay kula soo noqdaan mid waliba wixii uu sameeyey. fayaquulu axaduhum facaltu kada wa kada, fayaquulu lahu lam tafcal ama lam tasnac shay-an, waxaan sameeyey, sidaasaan sameeyey. ayuu ku odhanayaa mid kamida ibliiskii. markaasuu ku odhanayaa maya, wax yacni maad samayn wax weyn, adigana wax weyn maad samayn. marka ay sidaas oo dhammaantood saa wada sheegaan baa mid kamid ah fayaquulu axaduhum, mid baa wuxuu odhanayaa maa taraktu, kamaan tegin bani aadamka mid ilmo nebi aadama ilaa uu ay maaragtay isfureen, isaga iyo xaaskiisii ay isfureen. markaasuu ku odhanayaa adiga ayaa arrin weyn sameeyey, markaasuu soo dhaweynaya. hada alxadiis, xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo muslimka ku yaala. waxaa ku cad sida uu ibliisku ugu farxayo marka uu lamaanaha kala tagsiiyo. waxa weeyaan
التوفيق من الله سبحانه وتعالى في الزواج إن إلهي لبض قف توفيق كدحردا وحق إلهي بكتمادا والطلاق من الشيطان إن لسفرانا وحكيمي حق الشيطانك مركا حديثك وحكوعد قفكي الرمهاس أي كدعانو وحد كفر حسي شيطانكي حديثك ولبا وحكو سيعد سم في عن أي لابط وقبنا يا عانقين يا ودقيا مركاسو كورنيا أديك أيا ددك ugu wanaagsan oo wixii ugu wanaagsanaa sameeyay walaalayaal xadiiskaas waxaanu ka fahmaynaa in waxa talaaqa la yiraahdo uu arin aad u fog yahay xadiis sanadkiisa wax laga sheego waxa uu nabigeenu leeyahay sallallahu alayhi wasallam oo laga wariyay yani ilaahay waxyaabaha xalaasha ugu neceb yahay talaaqa weeyaan talaaqa kamida waxyaabaha ilaahay xalaasha ugu neceb yahay وحويا طلاق يفريتان كلاس فرا وحويا سهل ماها قريه مركو الرئيسة سفرود بالغدسة لكن وحاران إن لجود دقدقه إن لا يسفره وحانت كفر حسي شيطان إبليس كأيان كوجوليستي أقفكم مركو أركض سفري وإنه أجاذا أرنتاس إنه إبليس كشقيي إن وأرنتاس إبليس كفر حي درجتي هو ينادي وجارنا أي تهاي وحين قفل بقى وأجي هاي جور كوينا أنو كمرنين خلاف يو دباتو يو مشاكل ويتشريان وأنا السنن إلهية وسنن إلهية رسول كأني خير خلق الله صلى الله عليه وسلم رسول كأني بأرمها سو جوري جيسة كدي تشرين أو خلاف كدمرك يا أي تشرين سورة الله سورة التحريم تفسير كذا يسدي كسود دكتي قف ولبا waxa laga yaabaa inuu suurada dhageystay ama qofkii aan dhageysanin suurada ha dhageysto ya ayuha nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardat azwajik wallahu ghafurur rahim suuradaasu waxyaabaha ku soo degtay waxay haayeen khilaaf xagga dumarka nabiga sallallahu alayhi wasallam ka dhacay oo ay ku yiraahdeen nabigu alayhi salatu wasalaam intuu malab soo cunay oo guriyihiisi kamida ka cunay si aanu marka guriga ugu raagin ayaa waxay ku yiraahdeen urba ka uraysa markaasuu nabigu malabun baan soo cunay sallallahu alayhi wasallam markaasay ku yiraahdeen ma urba ka uraysa markaasuu nabigu ku yiri alayhi salatu wasalaam naftayda waan ka xarimay arrinka uma dib dambe ugu dhawaan maayo waatan ilaahay leeyahay maxaad wixii ilaahay ku xalaaleeyay aad isaga xarimaysa adiga oo dumarkii ku raali gelinaya qaar kamida والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه وعصرنا خلاف في كورمية مركا ويتشرين خلافك والسنن إلهية قفنا مديدي كرم قور كل أبو قيف سما إن مركا ورئيسة شعيل ليسكو قرصدو أو شعيل كاو كدائمو الله إنه دائم يقورك شعيل كاله ayaa ugu fiican hadii jacayl la waayo ilaahay bedelkiisa wuxuu keenay in la isoo naxariisto nabigeenu wuxuu leeyahay xadiis saxiix sallallahu alayhi wasallam la yafruku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara qof mu'minad yani yaanu nacbaan oo aanu ka tagin oo aanu maaragtay waxa way cilaaqada iyo yani aanu ka tagin oo qabo haduu arrin ku karho oo ku nacbaado mid kale ayuu kaga raali noqon karaa yani dhinac haduu qofku ku xun yahay dhinac kale ayuu ku fiicnaan karaa marka qof bani aadam oo ceeb ka saliini ma jiro ilaahay baa subhanahu wa ta'ala dhamaystiran kale ilaahay baana ka dhigay rususha ayuunbu ilaahay siiyay cidda uu ka ilaaliyay inay gafaan waxa weeyaan dadka kale oo dhani way gafi karaan dadka kale oo dhani xismad male khalad baa ka dhici kara labada lamaane qofnaba waxbu ku fiican yahay marka inuu yiraahdo waxaan doonayaa nolosha waxaan doonayaa nolol sax oo qofku inuu qof toosan oo sidaan doonayo uu noqdo suurtagal maaha arintaas arin dhacaysana maaha marka qof waliba arintaas waa inuu ogaada nabigeenuna wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiixa khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahlihi waxa idinku khayr badan oo idinku fiican qofka ehelkiisa iyo dadkiisa iyo reen xaaskiisa
ugu wanaagsan ee sida fiican ula dhaqma anna waxaan ahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka reerkiisa ugu wanaagsan ee sida fiican ula dhaqma marka walaalayaalow naftayda iyo naftiinaba waxaan ku waarinayaa waxa la yiraahdo furitaanka inaan lagu degdegin in la ogaado rag iyo dumarba inuu furitaanku yahay xalka ugu xun ee la gaadho ka ugu daran ee ibliis lagaga farxiyana farxadda ugu badan uu farxayo yacni ibliis kuma farxayo qofkan zinu ku dhacay kuma farxayo waxa laga yaabaa reportka loo soo gudbiyay ibliiskii weynaa xadiiskaynu sheegaynay ee loo imanayay ibliisyadii kale ay odhanayeen waxaasan soo sameeyo bini'aadamkii kusoo sameeyey mid walba ku lahaa wax culus baad samayn waxa laga yaabaa qof baan soo dilay zinaan sameeyey xumaan kalaan sameeyey laakiin markuu yidhi reer dhan baan dumiyey oo reer dhan baa baaba-ay waxa weeyaan waa kaa ku farxay dhulkeennana aada bay arrimahaas ugu badan yihiin dadku markay qurbahan yimaadeenna noloshii waxaad moodaa in lagu fashilmayo uu furitaankii aada u batay furitaankaa batayna wuxuu keenayaa ilmihii inuu dayacmo furitaankaa batay wuxuu keenayaa inuu dayacmo waxa weeyaan lamaanihii ay qof waliba dhinac u dayacmo in noloshii baaba-do in gurigii iyo reerkii baaba-aan waxaasoo dhan ilaahay subxaanahu watacaala wax ka cadhaysiinayo wey wax ilaahay ka farxinaya maaha qofku hadduu xumaado waxaa laga yaaba qofku in isweydiinayo wadaado haddii bal ka waran dee qofkan uu yahayba qof xun waxaa su-aaloo imanaysa maalintaa isguursanayseene ugu horreysay miyuu qof xun ahaa qofkan waa maya jacayl baa jiray wanaag baa jiray qurux baa jirtay laakiin kadib baa waxaanu soo baxeen markaa qof walba waxaan kula talinayaa marka kadib dib dambe loo wada dhaqmay ee maaragtay khaladaad soo baxay waa inaan wixii la weyneyn oo aan ibliiskii lagu raali gelin marka xadiiskaa nabiga sala allahu calayhi wasalam qof waliba gows dambeedka ha ku haysto in nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam aynu ku celinee ibliisku wuxuu dhigtaa badda ayuu dadka ayuu ibliisyada kale kasoo maamulaa markaasuu soo diraa ibliisyadiisi ay dadka u lumiyaan markaasay mid waliba reportkii u keenaa uu yidhaha waxaasaan sameeyey markaasuu yidhaha wax badan maad samayn ka ugu weyne soo dhaweynaya waxa weeye ka odhanaya reer baan dumiyey oo isfuray markaa furiinka ha laga fogaado furiinka waliba dumarku aad iyo aad waxaan ugu waaninayaa inay aada uga yani muxaawalooyin kala sameeyaan oo waxyaabo kala xawilaan ilaahay subxaanahu watacaala xalal badan buu keena xalka koowaad waxa weeye in la sameeyo xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha yani qofka dumara dad u xidho ah oo ka socda iyada xaggeeda iyo ninka qof maaragtay xakam ah oo u xidho ah oo maaragtay ka socda in lasoo kaxaysto dabeetana ay lagu qanco waxay dadkaasi soo go-aamiyaan qofka xalka diiduun baana markaa shaydaankii ibliiskii ka farxiyey sidoo kale in maaragtay waxyaabo badan nasiixooyin hadduu nin yahay maaragtay waxyaabo badan baa ilaahay subxaanahu watacaala wahjuruuhunna fi lmadaajici ilaahay waxyaabo badan oo xala buu ilaahay keenay subxaanahu watacaala marka furitaankan fudud qof waliba ha ogaado inuu ibliiska ka farxinayo intaas ayaan kusoo gaabinayaa wajazaakum allahu khayran wasala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam